qurbajoogta ka qayb gashay shirkii tal wanaajee laba ee maalmihii la soo dhaafay lagu soo gabagabeeyay buurta gacan libaax oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxay si ballaaran ugu mahadceliyeen guddidii qabanqaabada ee shirkaasi iyo weliba qurbajoogta bixinaysay dhaqaalaha ku baxay shirkaasi iyagoona sidoo kale si ballaaran ugu mahadceliyeey dadka ay deegaanka u tahay buurta gacan libaax. Shirkan jaraa'id aanu maanta qabanaynaa wuxuu daaran yahay mahadnaq shirkii beelweynta garxajiis uga dhacay buurta gacan libaax. Awalan waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala shirkaa noogu dhameeyey midnimo uu noogu bilaabmay oo noogu dhammaaday bacdal mahadda alleh. Waxaan u mahadnaqaynaa beeshii deegaanka ku qabatay shirka, beesha Muuse Cabdalle oo xil weyn iska saartay halqigii meesha isugu yimina aanay jirin wax ka go'een, hadday tahay hurdo iyo hadday tahay cunto iyo hadday tahay maamul. Inta haddaan ka gudbo waxaan u mahadnaqaynaa anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca qurbajooga beelweynta garxajiis, waxaan u mahadnaqaynaa guddidii qabanqaabada ee shirka soo waday oo gobollada ay beeshani degto dhanna soo maray waqti badanna ku soo bixiyey. Mahadda labaad waxaan u naqaynaa guddida garxajis iyo mustambeedkeeda oo suurta geliyey inuu shirkani qabsoomo kuna qabsoomo jawi wanaagsan oo ay aada u soo lafagureen oo ka soo shaqeeyeen. Markaanu kusii socdo mahadnaqaa siyaasiyiinta beelweynta garxajis ee shirka isugu yimi oo muujiyey bisayl siyaasadeed oo ku qotoma danta reerka, si habsamiyana uga qayb qaatay mid xisbiya ah iyo mid siyaasi madax banaanba ah. Intaasi waa mahadnaqa guud. Waxaan u mahadnaqaynaa haweenka beelweynta garxajiis oo door muhiima ka qaatay dhismaha, qurxintiisa, shaqada laga hayay hoolka, dhallinyarada beelweynta garxajiis oo iyaguna roolkii ugu adkaa ee security-ga qaatay oo iyagu hawsha culayskeedii habsami u sameeyay halqiga intaa la eg ee dhowrka kun ee qofa oo mid waliba ay u manage gareeyeen inay security-giisa qoladii ilaalada ahayd ee dibadda joogay ee culayska iska saaray shirka in security-giisu si wanaagsan u dhaco. Dhammaantood waan u mahadnaqaynaa, halkan uga mahadcelinayaa dhammaan beelweynta garxajiis shirkii ay ku qabatay buurta gacan libaax ee gobolka Saaxil. Waxaan leeyahay dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin ergooyinkii kala duwanaa ee ka yimi gobollada Soomaaliland oo dhan. Waxaad muujiseen bisayl iyo wanaag. Waxaan kaloon aad iyo aad ugu mahadcelinayaa beesha Muuse Cabdalle culayska qaaday ee culayska u dhabaradeegtay. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadcelinayaa qurbajoogii maalgeliyey habeen iyo maalin u taagnaa ee isu soo jiidayey ee aan mar qura ka dhex bixin habsami u socodka shirka. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadcelinayaa shir guddoonka iyo guddigii qabanqaabada ee guddida garxajiis, odayaashii garxajiis ee maaragtay iyaguna mustambeedka ahaa. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Sidii la rabay buu shirku inoogu dhacay, wixii la rabay baa ka soo baxay. Waxaynu rabnay inaynu cadaaladda muujino dalku, inay maaragtay dhinac ka qalloocday waynu muujinay. Inta hadhay waxay la jirtaa xukuumadda, waxaanu leenahay xukuumadda waddanka ka talisa dhammaanta kubaddu waxay taalaa garoonkiina. Xariir Maxamed Koosaare, Star TV, Hargeysa.